wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa hortigay golaha guurtida Soomaaliland gudida joogtada ee golaha guurtida waxaana su'aalo ka weydiiyeen xaaladda caafimaadka ee dalka markii kulankaasi soo idlaaday xildhibaanada golaha guurtida iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay waxaana ka hadleen kulankii dhexmaray wuxuu ahaa in wasiirka caafimaadka ayaan wareysanay in shaqadii qaranka uu hayay baan ka wareysanay si fiican oo dhinacyo badan iyo wajiyo badan oo wanaagsan iyo le ayuu noogu waramay waxaana wareystay gudee joogtay golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland si ay warbixintiisa ay u gudbiyaan oo golaweynaha ugu gudbiyaan marka goluhu soo fadhiisto warbixin aada iyo aada dhinacyo badan oo fara badan taabanaysaan ayuuna siiyey waana waajib shaqadii uu qaranka u hayay baan ka wareysanay tiyaanu anagu haynayna waajibkayga baan gudanay aad iyo aad buu mahadsan waxaanuna iska wareysanay shaqooyinkii aanu haynay iyo wixii su'aalo ay u baahnaayeen oo aanu uga jawaabnay waxa aan isleeyahay xogtii iyo warbixinta aanu siinay iyo su'aalahayna weydiiyeenba waxa uga korray macluumaad iyana ay warbixintooda ay ku salayn doonaan haddii la yahay wax badanna kaga ogaadeen maanta waqtigan aynu taagannahay iyo wasaaraddu waxay ku hawlan tahay iyo qaabkeeda shaqo iyo meelihii ay uga baahnaayeen inay xog dheeraada ka helaan oo aanu si fiican aanu annaguna aanu uga siinay waa hawshii qaranka ee la wada lahaa ee golayaasha ay wada lahaayeen waajibkana ahayd in la isu warhayo si cid kasta oo qaranka ka mid ah ay xog dhammaystiran u hesho si ay cid kasta oo u baahata inay iyaguna ay u gaadhsiiyaan marka aad iyo aad buu kulankaas u wanaagsanaa gudida joogtada ee golaha guurtidana aad baan ugu mahadnaqaynaa waqtiga ay noo diyaariyeen inaanu uga waranno wixii xog aanu hayno si ay golaha weynaha ay u gaadhsiiyaan Cabdiraxmaan Jumbo, Real TV, Hargeysa. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.